waatartan sanad la ah oo ay hidde iyo dhaqamadooda ku tartamaan ardayda qoomiyadaha kala duwan ee wax ka barata jaamacaddan saddex sano kadib waxaa sanadkan ka dhex muuqda ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata jaamacadda caalamiga ah ee Kampala qoomiyadaha qaaradda Afrika ayaa leh dhaqamo kala fog balse qolo waliba ayaa halkan ku soo bandhigaysa dhaqamada iyo hidooyinka u gaarka ah waa sidee dareenka ardayda qoomiyadaha kala duwan ee ka qayb galaysa tartankan qaarkood ayaa inoo waramay awalayna asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh maanta waxaan haddana noo soo idlaatay ciyaartii aan ku tirtamaynay aan ugula tirtamaynay dadyooga kale ee kala duwan ee maxay ahayd matalaya waxaan ku faraxsanahay maanta inaan ka mid noqonay ama ka mid nahayba in maxay ahayd ciyaaraha la soo bandhigayo waxaan maxay ahayd rajaynaynaa guul aniga iyo tiimkeenaba waxaan wada sugaynaaba hadda waxay tahay resultigii oo ah inaan guushaas anaga qaadi doono hadduu ilaahay rabbi ka idmo my name is Pulkol Angelo Tabanya I am a Karamojong from northern eastern Uganda this is called Moroto Karamoja is made of 7 districts and from the beginning it used to have one district called Karamoja that was by then driven but as time goes on in terms of administration and this other local servicing delivery so they decided to make it deliver district to many other parts of the region and now that as being Karamojongs we love our culture and we are too proud about it Karamoja is one of the richest places named it by minerals by culture by love cows so I am too proud that we happen to have come to this university maxal la dhaqanki oo jir culture oo culture gaala leedo oo sanad kasta la qabta bishaan oo kale marka masha Allah ardada Soomaaliyeed waxay soo bandhigeen maxal dhaqan ajiiba umadii kale to meesha joogana aad bay u soo dhaweeyeen taas oo noo muujinaysa inaan maxal la sharafteen iyo calankeen iyo umadeen ku matelno marka waxaan leenahay kulli Soomaali meel joogta meel joogan baa waxaan leenahay hambal iyo ardada Soomaaliyeed qasatan meel walba joogan inta codkeena maqlaysay inta daawanaysay intaba Soomaali Cable TV wa sida u jeedaan maanta waxa weey waxaan ka qayb qaadanaynaa dhaqanka ama culture-ka ee jaamacadda KIU ee qabata sanadlaha waxaan markii u horeysay oo ma ahan aan ka soo qayb galay dhaqanka sanadkii hore waan ka soo qayb galay balse waxaan nasiib darre ahayd inaysan ku jirin wax Soomaali matalo inay ka soo qayb gelin maanta se waxa sharaf ah oo aad ugu faraxsanahay maanta maalinka hore dareenkayga uu ka duwan yahay sababtana waxa weeye maanta calanka Soomaaliya anagoo Soomaali ardada jaamacadda dhigata yaan waxaan bedelaynaa inaan ka qayb galno dhaqanka Soomaalida ay leedahay ka qayb galka tartanka sanadkan ardayda Soomaaliyeed maxay kaga dhigan tahay waa kan hormuudka ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadda KIU Bakar Cali oo ka waramaya bismillaahir rahmaan rahiim awalan oo maad celinaya baahda Soomaali Cable TV oo yaani marti noogu ah maanta barnaamijka culture-ka ee jaamacadda KIU ay qabanayso runtii sidaad arkayseen ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadda KIU waxay soo bandhigtay dadaal badan iyo juhdi badan oo hadda face-kii koowaad waa ka gudubnay oo ahayd heesta atomka jaamacadda in la qaado waana arkayseen sida sacabka iyo taageerada ay u muujiyeen dhamaan shacuubta kala gedisan ee Afrika ee ku sugan goobta markii aan soo galnay hadii ay tahay dharka aan xiranahay oo dhaqankii Soomaaliyeed ah hadii ay tahay qaabka style-ka hadii ay tahay socodka hadii ay tahay nooc walbaba waxa waaye aad baan maaragtay ii sheegeen ugu dadaalnay runtiina hadda waxaan sugeynaa natiijo miro dhala inaan ka keenno face-kii labaad ayaa hore oo ciyaaraha iyo dhaqanka ah marka insha Allah ta'ala waxaan rajaynayaa afka ardada anoo ku hadlaya in Ilaahay idinkii dhamaan aan qaranka Soomaaliyeed iyo umada Soomaaliyeedba aan ku matelno dhaqankooda aan guul ka keenno insha Allah sanadkiiba mar ayaa sidaan oo kale loo qabtaa jaamacadda caalamiga ah ee Kampala waxaana hiddeeyay dhaqankooda ku soo bandhiga ardayda ku dhawaad 25 qoomiyadood oo ka kala socda wadamada qaaradda Afrika waa Cabdiqaadir Cumar Cabdulla Fiidka caasimadda Kampala telefishinka Somali Cable